السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسود هذا مركز لجنالك فريد ميديا هدي آد كعصبتها جنالك سبسكرايب لايك and share ركمه oo ka mid noqo saxaabteena ku xiran si aad u aragto gambalelka furo ee la soco muuqaalada aan soo gelin maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa Soomaalida oo ku soo badanayso dhalinyarada Soomaalida oo ku soo badanayso askarta ajaanibta ah wadamada ay ka noqonayaan ajaanibta maanta waxaad daawan doontaan warbixin ku saabsan Ismaaciil Axmed Caawid oo ah booliis Amerikaan ah ama Mareykan ah ila daawo muuqaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Mareykanka ayaa ku biiraya ciidamada kala duwan ee dalkan qaasatan gobolada ay aadka ugu badan yihiin xalay waxaa ka qalin jabiyay tababarkii ciidanka oo la dhaariyay Axmed Ismaaciil Cawl oo ka mid ah dhalinta Minnesota ku barbaartay wuxuuna ka mid noqonayaa ciidanka sharafka ee degmada Hennepin ciidankan ayaa u adeega dad gaaraya 1.3 milyan oo degan degmada Hennepin ee gobolka Minnesota ciidankan uu Axmed ku biiray ayaa kuwa ka shaqeeya maareynta xabsiyada degmada ilaalinta jeelasha bixinta waraaqaha qofka lagu soo xiro waxa kale oo uu sameeyaa baaritaano qarsoon oo la xiriira dabagalka dambiyada iyo maandooriyaasha Axmed iyo kooxdiisa oo 23 ahaa ayaa si wadara loo dhaariyay wallahi horta markii aan yaraa wax badan ba ku fakiray inaan noqdo laakiin muxuu ahaa markii aan garaadsaday oo muxuu ahaa high school ka dhiganayay baan ku hamiyay inaan muxuu ahaa police noqdo waa Axmed Ismaaciil Cawl oo ka hadlayay xilligii uu go'aansaday inuu ciidan noqdo waxa kale oo Axmed uu ii sheegay inuu jeclaa barashada nidaamka cadaaladdu ay u shaqeyso taasina ay u xambaartay ka mid noqoshada ciidankan baaxadda leh ee sharafka wixiina uu arkay wallahi ciidanka sharafka waxaan ugu biiray horta waxaan rabay inaan criminal justice systemka say u shaqeyso iyo xaggay ka bilowmato xaggay ku dhamaato waxaas oo dhan inaan barto baan rabay wallahi muxuu ahaa hamigaygiina waa ii suurtagalay in badan hadda waxa ka shaqeeya maxkamadda anoo ku hamiyi jiray muxuu ahaa systemka criminal justice marka qofka la soo xiro ilaa laga xukumayo inaan waxaas oo dhan wada barto oo eego siday waxaas u shaqeynayso hadeerna waxaas oo dhan waa arkaa dhalinyaro badan ayaa aad uga fogaatay ka mid noqoshada ciidanka tababarka oo adag awgeed Axmed ayaa weydiiyay taas waxa uu uga gudbay tababarku marna ma fududo laakiinse muxuu ahaa wax walba waa waxa galisid baa ka helaysaa haddii aadan gelin adigoo aan si fiican u dadaalin marka si fiican u dadaashid dadaalkii aad gelisay baa hadhow arkaysaa rasuulka ugu sareeya ciidamadan sharafka ee degmada Hennepin Sharif David Hodgson ayaa isagoo barbar taagan Axmed igu yiri Very good. We're excited to have him because we need more Somali deputies in the wax fiican inuu naga mid noqdo waxaan u baahanahay Soomaali badan oo qaybta sharafka ka mid noqota si aan u caawino jaaliyada Soomaaliyeed waan isbaranay Axmed waa nin wanaagsan wuxuuna matali karaa dadka bariga Afrika iyo Soomaalida waxaa noo muhiim ah inaan dad wanaagsan helno fadlan soo codsada we need more so please apply Cabdi Maxamed Sheekh Doon Cabdi Dheere oo muddo 9 sano ah ka shaqeynaya xafiiska isku xirka bulshada iyo sharafka ayaa xafiiskoodu aad u soo dhaweeyay Axmed waana arrin ay dan weyn ugu jirto dhalinyarada soo koraysa inay arkaan qof ayaga u eg oo xafiiska sharafka shaqeeya waqti dheer inay nagu qaato arrintan inaan sameeyno hadda ka hor waa sameeynay laakiin sharafka cusub hadda waa qofkii ugu horeeyay oo shaqo siiyo oo community-geena ka socda oo noqon doona waxa la yiraahdo sheriff deputy iyadoo dalkan Mareykanka la sheego meelaha qaar in dadka midabka leh iyo muslimiintu ay kala kulmaan caqabado ayaan Axmed weydiiyay dhankiisa inuu wax dhiba ku arkay xilligii uu tababarka ku jiray wallahi caqabaduhu waa iska badan yihiin muxuu ahaa mar rabo inaan hadda wax sii faahfaahiyo laakiinse caqabado badan waa kala kulmaysaa meel walba aad tagtid laakiinse waxay ku xidhan tahay qof walba soo u shaqeeyo iyo hamigiisa meeshuu rabo muxuu ahaa